قدوميها قبل كبنادر احنا دوق مقالدها مقدشو عبد الرحمن عثمان عمر انجنير يروسو ايا قرقا دي كوريتشي هايو مدى سيداد يلبعطان سنة وكمغنا سيدا وركان ينوغو ايجا سوريهنا حمد محمود محمد قدوميها قبل كبنادر احنا دوق مقالد مقدشو مضان عبد الرحمن عمر عثمان انجنير يروسو ايا مانتو واح او قرقا دي مدى سيداد يلبعطان سنة كمغنا كوريجي هايلول محمد احمد ديقريو او هايقا دو كيا لدقمد وديجير قرقان لقوريجينا يي مامضة ايا واحا قبجوق واها قدوميها دقمد وديجير مضان عبد الرحمن محمد علي يسوغو كهال لي ارن تانينا واحا ويري سيدتان بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها قبل كبنادر انا دوق مقالد مقدشو دمان كونسل كرير وديجير بعد الصحافة دا داد كمان تحقو دا اقاسمه حرير كدب وينها يوسف عمر dad ka maanta xaqooda lagu wareejinayo muddo 28 ka sano ka magneet dhamaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam kadib waxa ino timid cabasho ka socota luul maxamed axmed luul dikriyo ay ka cabaneeso dad muddo 28 sano ah dhulkooda ka deganay waxaan la wadaagay oo u gudbiyay duqa magaalada asigoo feerinaya cadaaladda markastana u taagan qof kasto xaq leh inuu xaqiisa u soo celiyo dhanka kale waxa ayna hadashay maamul luul digriyo oo lagu wareejiyay gurigeedii ka maqnaa muddo 28 sano waxayna ka warbixinaysaa sida ay u aragto inay gurigeedii dib u hesho iyo cidii ku saacday inay hesho gurigeedii ay xalaash u lahayd assalaamu alaykum wa in salaamay dadkiina sharaf tale oo noo imaaday waxaan aad iyo aad ugu xamdinayaa madqaano imaaday 4 goor aan yurubka imaaday afarta goor markaan ka imaado mar walba markaa imaado madqaana lacag aan bixin karin aan weydiin jiray markaas aan noqon jiray hadan markii aan soo noqdo atiti ka badan is weydiin jiray ilaahay wuxuu idmaanta in tawan bari gurigeyga ugu seen anoo kuma iyo taana dhiga qaadan miyaha gobolka banaad injineer yariiso ayaa waxa uu yiri waxaan maanta gurigeedii ku wareejinay luul maxamed axmed luul digriyo oo muddo 28 sano laga heystay dadkii deganaa oo diidanaa inay u baneyaan ayaan u sheegnay inaan sharciga horgeynayno oo ay xabsi muteesanayaan iyo inaan ku soo dalaceyno kiro 28 sano ah hadii aysan degdeg uga bixin tan oo suurta gelisay inaan maanta ku wareejino luul digriyo gurigeedii dan maanta luul digriyo inay gurigeedii oo iyadu iska lahayd xalaashan u lahayd inay maanta joogto maanta aan ku wareejinayno si sharaf ah iyo karaamo lehna muwaadin soomaaliyeed anaga muwaadin walba waxa la rabaa waxuu xaq u leeyahay iska leh muwaadin kale xaq duudsiin kara ma jiro annagana waxaan u joogno magaaladan waxay tahay cadaalad iyo sinaan cadaaladii sinaan hadaan la helinno Soomaaliya horumar ma gaarayso marka waxaan rabnaa marka hore luul inaan ka raali gelinno 28 sano in gurigeedii 4 jeer dibadda uga timid suuragali waayay inay lagu wareejiyo Xamde Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis warbaahinta SBC Muqdisho